assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulan waana wanaagsan daawada yamal ka saarnaga daawatan ku soo dhawaada wararkayga maanta ee telefishanka SBTV wadabada wararkayga maanta ugu door koroonaya waxa kamid ah al-shabaab oo 45 maalmood qabatay inay isku soo diiban geliyaan odayaasha soo xilay xilbanaanta baarlamaanka Soomaaliya dulgariir culus oo ku dhuftay qaybo kamid ah Soomaaliya kanadu oo ku dhabaqday go'aan halis ku ah al-shabaab galmudug oo qaaday talaabo culus iyo rag la soo qabtay qaraxyadii dhuusamare dowladda Kenya ajanda siyaasadeed u adeegsatay weerarkii hotel Kismaayo Trump oo weerar culus iyo aflagaado xun ku qaaday Soomaaliya iyo Ilaan Umar qodobadaasi qodob kala faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta waa maalinimo Isniina taariikhdu ay ku beegantahay 15 Julaay 2019 kun soo dhabada qaybaha kale ee warkayna ururka al-shabaab ayaa 45 maalmood qabtay odayaashii soo xulay xilibanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwii maamul goboleedada kuwaas oo ay sheegeen inay ka baxeen diinta Islaamka waa sida hadalkooda u dhigay bayaankan oo ku qornaa luqadaha Soomaaliga iyo Ingiriiska ayaa lagu sheegay inay odayaashu ay ku dhaceen fal gaalnimo ah lagana doonayo inay ka beri noqdaan ficilka ay ku dhaceen waa sida hadalkooda u dhigay waxaa loo qabtay muddo 45 maalmood oo ka bilaabanaysa 15 bisha 7 2019 oo maanta kuna eeg 10 bisha 9aad 2019 iyadoo al-shabaab ay kula talisay inay iska diiwaangeliyaan maamulada hoostaga ah ee ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa bayaankan lagu sheegay in ergada ay galeen qalad weyn loogana baahan yahay inay ku soo laabtaan iyada oo looga hanjabay ciddii ka dhaaga adeegta amarka al-shabaab ay talaabo ka qaadi doonaan al-shabaab ayaa ku hanjabtay inay dili doonto odaygii aan qaadan amarka ka soo baxay al-shabaab ayaa horey u dishay odayaal badan oo ka tirsan kuwii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleeda al-shabaab ayaa fal gaalaysiin ah ku rido cid kasta oo ka hor timaado caqiidadooda qalafsan ee aan meelna ka waafaqsaneen sharciga Islaamka al-shabaab ayaa sidoo kale odayaasha ugu dhigtay inay ka qayb noqdaan dagaalka iyo dowladda iyo amnisom ugu soo horjeedaan al-shabaab lama oga go'aanka ay qaadan doonaan odayaasha dhaqanka ee soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleeda ka jira dalka warkan ka soo baxay al-shabaab ayaa imaanaya xilli toddobaadkii hore xildhibaan Maxamed Xuseen Afaraale oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka uu kulan uu lahaa golaha shacabka ku hor sheegay in ergadii soo dooratay ay u yeereen al-shabaab islamarkaana ay jiraan deegaanka iida leh ee gobolka Bay wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ee Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaas xalay fiidkii laga dareemay dhulgariir qubrada dhinaca dhulgariirka ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in dhulgariirkaasi cabirkiisu ahaa 5.0 magnitude meelaha dhulgariirka xalay laga dareemay waxaa ka mid ah magaalada Bareede ee gobolka Bari oo ku taala xeebta gobolka Bari ee Puntland dhulgariirkan ayaa xalay ku dhuftay gobolka Bari ayaa ka dhacay meel magaalada Bareeda u jirta 471 kilomitir waxa uu saameeyay 10 kilomitir oo isku wareega waxaana jihadiisu ahayd 13.3 digri oo waqooyiga ah iyo 50.449 oo jihada Bari ah Soomaaliya kuma badna dhulgariir dada ilaa ay hadda faahfaahin rasmi ah lagama hayo dhulgariirkan xalay fiidkii ka dhacay xeebaha magaalada Bareeda ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ra'iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa ku dhawaaqay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dowladdiisu ku taageeri doonto dagaalka adag ee haatan lagu la jiro dhaqdhaqaaqa al-shabaab Justin oo ka hadlay weerarka Kismaayo ayaa sheegay in aan indhaha laga laaban karin falalka gurcan ee ay geysanayaan al-shabaab sida uu hadalka u dhigay ra'iisul wasaaraha Canada ayaa carabka ku dhuftay in dowladda federaalka ay kala shaqeynayaan sidii nabad buuxda loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya annaga oo kaashanayna beesha caalamka ayaan ka shaqeyn doonaa sidii xididada loogu siibi lahaa xaq jirnimada ayuu yiri ra'iisul wasaaraha dhinaca kale wuxuu tacsi u diray ehelada iyo dadkoodii ku dhintay weerarkii sabtida ka dhacay Kismaayo kuwaas oo ay ku jireen muwaadiniin u dhashay dalkaasi Kanada al-shabaab ayaa dhabarka u ritay weerarkaas oo ay ku dhinteen 26 qof sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 56 qof oo kale oo u badan dad rayid ah oo aan waxba galabsan ciidamada ammaanka ee gobolka Mudug oo saacadii la soo dhaafay howlgallo ka sameeyay dhuusamareeb ayaa gacanta ku soo dhigay rag loo haysto qaraxyadii shalay ka dhacay gudaha magaaladaasi howlgallada oo ahaa kuwo xoogan ayaa waxaa si wada jir ah
ufuliyay ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee maamulkaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa galmudug ayaa sheegay in labo nin loo soo qabtay weeraradii shalay gilgilay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay inay tuhmayaan in raggani ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, balse ay haatan ku socdaan baaritaano dheeraad ah. Al-Shabaab ayaa sheegtay qaraxyada ka dhacay halkaasi, waxaana ay sheegeen inay khasaaro ku gaarsiiyeen xubno ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca. Xaaladda Dhuusamareeb ayaa saaka degan, waxaana ku sugan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo weli kulamo iyo dadaallo nabadeed ka wada halkaasi. Dhowaan ayaa la filayaa in magaalada ay martigeliso shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada dowlad goboleedka galmudug. Dowladda Kenya ayaa arrimo siyaasadeed ugu faa'iidaysatay weeraradii iyo qaraxyadii Al-Shabaab ay ku filisay magaalada Kismaayo. Wasiirka arrimaha dibadda dalkani Kenya, Monica Chuma, ayaa durba weerarkii Kismaayo ku baaqday in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab lagu daro liiska wax loogu yeero argagixisada. Monica Chuma ayaa sheegtay in weerarkii Kismaayo uu ahaa qayb kale oo beesha caalamka xusuusinaysa khatarta Al-Shabaab iyo in loo baahan yahay in ururkaasi lagu calaameeyo liiska qarmal midoobay ee argagixisada. Waxa ay soo jeedisay in sida ugu dhaqsiyaha badan golaha ammaanka ee qarmal midoobay uga hadlaan arrinta Al-Shabaab. Arrinta ururka Al-Shabaab iyo in lagu daro liiska argagixisada ayaa ah arrin siyaasadeed oo ay isku hayaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa aad u diidan in Al-Shabaab lagu daro liiska qaramada midoobay argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa rumaysan in haddii sidaas ay dhacdo ay Kenya iyo dalal kale uga faa'iideysan karaan inay ku beegsadaan shakhsiyaadka iyo shirkadaha Soomaaliyeed. Waxa ay si gaar ah ugu cabsi qabtaa in Kenya ay arrintan kula wareegi karto hantida Soomaaliyeed ee taalla dalkani Kenya, iyada oo qofkii ay doontaba inay beegsato si fudud ula xiriirin karto xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa weerar culus ku qaaday Ilhaan Cumar iyo dalka ay ka soo jeedo Soomaaliya, oo uu si aad ah uga aflagaadiyey iyo madaxda Soomaaliya. Qoraalka Trump ayaa sidoo kale ku wajahnaa xildhibaano kale oo ka tirsan Kongareeska Mareykanka oo kale ah Rashida Tlaib, Ayaan Presley, Alexander iyo Osia Curtis, kuwaas oo sidoo kale Trump u aflagaadiyey dalalkooda. Saddex qoraal oo uu shalay Trump soo dhigay bartiisa Twitterka haweenka ka tirsan Kongareeska ugu eedeeyey in haweenkan si joogto ah u dhaliilaan isaga iyo waddanka Mareykanka. Waxa uu qoraalkiisu ahaa sidan: way xiiso badan tahay in la arko horumarka ay gaareen haweenka Kongareeska ee xisbiga Dimuqraadiga, kuwaas oo markoodii hore ka yimid dalal ay dowladahoodu gebi ahaanba burbursan yihiin, qalalaaseeyeen, ku jiraan midda ugu sii xun ah waddamada ugu musuqmaasuqa badan adduunka oo dhan. Xitaa haddiiba ay shaqeeyaan, haddana waxay cod dheer dumarka noocaas ah ugu sheegayaan dadka Mareykanka oo ah dowladda ugu awoodda badan adduunka sida wax loo maamulo. Maxay dib ugu laaban la yihiin dalalkooda si ay ugu caawiyaan dib u dhiska dowladahooda burbursan iyo dalalkooda ay dembiyada ka dhacayaan, kadibna anoo soo laabtaan oo hanoo sheegaan sida ay u soo hirgeliyeen? Meelahaas ayaa aad garab idinkaga baahan si dhaqso ah kama bixi kartaan. Waana hubaa inay Nancy Pelosi aad ugu farxi doonto inay si degdeg ah u diyaariso qorshayaal safaro oo bilaash ah. Sidoo kale Ilhaan Cumar oo ku soo jawaabtay Twitterkeeda ayaa eedeyn culus u jeedisay madaxweynaha, iyadoo sheegtay inay u dhaarteen sidii ay ula dagaalami lahaayeen madaxweynaha ugu musuqmaasuqa badan ee abid soo mara Mareykanka. Ugu dambeyntii, olole lagu baadigoobayo dadka magangeliyo doonka ah ee sharci darrada ka jooga gudaha dalka Mareykanka ayaa lagu bilaabay gobolada dalka oo dhan axaddii shalay. In ka badan 2,000 oo qof oo sharci darro ah ayaa ololahan lagu beegsanayaa, kuwaas oo la filayo in la musaafuriyo. Kusimaha madaxa hay-adda socdaalka iyo ilaalada xuduudaha ee Mareykanka, Matt Albans, ayaa sheegay in ay beegsanayaan shakhsiyaad gaar ah oo maxkamadaha ku lahaa ballamo la xiriira codsigooda magangeliyo doon, kuwaas oo qadiyadda maxkamadda ee arrimaha soo galootigu
ay diideen kiiskooda Matt Albans oo ma uusan bixin wax faahfaahin ah ku saabsan meesha ay ku bilaabeen dadka la soo qabanayo iyo sidoo kale tirada dadka ay soo qabteen ilaa ay hadda. Waxaa kor u sii kacday cabsida ay qabaan dadka soo galootiga ah ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Mareykanka, kuwaas oo ay askartu xoog ku galayso albaabahooda xaafadaha ay ku nool yihiin. Daawadayaalantaasi aan ku soo afmeerinaa warbixin dalka iyo daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.